السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ مثلا محمد برق ميوري سو ألا بني سوق عشرين دكسية سر بيولوجي كيمستري فيزيكس ك المادن عشر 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 بيولوجي قرار فصل ككو يتم هذا من فوم تريجا شابتر كيس أدم بشنات إكسكريشن أن هوميستاسيس واحد كلاس سعودي كان عريس كبر ميوري سو يهيل أكاديمي أول إنديكيشن موضوع عام بوجن ومقرر كدولة الصومالية فدرال دولة فدرال الصومالية مقرر كذا يعني سوق بني منهج ك بسوق عشان كده إكسكريش بواشرحنا وكيكوري هو مساس كان قبل أبينا إن شاء الله هو مساس كورس أول شيء إنه مركز بربريجي إنه هو شوك تين تشير كبالانس جرين تودا علينا أورجانيزم كنول إيفارمتيا كنول وحق ولي that keeps on changing many these factors إنه إسبدل هذا إيفارمتيا سكرا أو معناها مركز تي لا تشان قاضو سكرا حصل for example temperature is beddelo availability water ka biya helitaan ka isbeddelo cuntada isbeddesha hawada isbeddesha si la mid ah changes ka ka dhaca bodyga organism kana waxa qasab ah inuu metabolic activities ka sala jaan qaadan saameeyaan kuwa ka dhaca deegaanka hadaan mar of these substances ya saameen badan oo noocaas waxay qaladaysa biological reaction iska dhaxdha noolaha gudihiisa taas oo horseedi karta xaaladda inay tarnaato caafimaad ahaan ee nooraha processkaas that adjust these substances processka lagu soo qaabkaas organism ku noolaan karo kuna badbaadi karo optimum standard xaaladda caadiga ama level kan ugu talagalay nolosha ku noolaan karo ayaa waxa lagu magacaabo homeostasis balance grain ama choctin sar pode karta inaan fahanno mechanism-ka ku dhacdo homeostasis-ka waxaa muhiim ah inaan kala saarno two aspects of ferment environment here to the environment oo kala saarna internal iyo external environments labadoodan aan fiirino environment gudaha iyo midka banaanka aan kala barano maxaa leenahay laba environment ay jirtaa labada environment oo noolaha external environment iga waxa weey immediate surrounding of organism deegaanka waxa ku hareeraysan noolaha waa deegaanka environment imey bi aquatic or terrestrial berri ama baday noqon kara internal environment iga immediate surrounding of the body cells waa unugyada jirka gudaha waxa ku hareeraysan an tissue waxaan noqon karaa nuda ama terrestrial cell fluid de aamad ama nudayaal ay noqon karaan kaasoo ku hareeraysa celliska jirka it formed from the blood plasma ka soo sameysma capillaries ka and there are also other factors that are intracellular fluids ah de aamo this waxa kamid osmotic pressure ka temperature ka ion concentration ka ph ka waxyaabahaas dhan waxa loo baahan yahay in la balance gareeyo these factors must be kept in steady state xaalad deganaasho ama equilibrium in the external way in order to the function of the properly you know cell ka si fiican u shaqeeyo dil rabo xaaladahaas waxa qasab ah in macnaha joogteeyaan oo xaalad si fiican u istaaga haddii saas dhaceyso waxaan baraneynaa ama ku bardoona maadada qaabka u dhacdo principal iska wax loo yaqaan ama qaabka u dhacdo wax loo yaqaan waxaan ku qaadan doonaa homeostasis various body systems ka kala duwan ee jirka sida dhiig wareega qashisaarka hadda soo marnay dheecaamaadka neerbaha waxaasoo dhan coordinated way to bring about homeostasis dhammaan waxay iskula shaqeeyaan hab homeostasis in la regulate gareeyo in order to maintain the state of balance or internal environment si xaaladda jirka gudihiisa ay u ahaato mid dheelistiran kaasoo feedback mechanism ayaa lagu magacaabo there are two types of feedback mechanism laba hab waaye habka iskugu jawaab celinayaan negative feedback mechanism when a factor in the body's set temperature or blood sugar oo hoos u dhaco ama oo normal ka dhaafo detected and corrective action aan dhaca kaasoo la iskula xariiro an increase in the level of duotropin inuu macnaha la ogeysiiyo levelka inuu kordhay oo decrease in the level the response is bringing about such corrective measures as negative feedback ala waxa markay is qaldan condition kun uu qaldomiyo oo normal in lagu soo celiyo baahay positive ku xal yiraada change below or above normal is not correct maana waa saro adam hoosoo aaday lama nasiin in still what's mean to correct corrective action la qaadi karo si loo change la damacsan loo sameeyo ayaa la yiraahdo waxa loo yaqaan rulka ay leedahay maskaxdu qaybta la yiraahdo hypothalamus ku leedahay thermoregulation abaabadan gudina waxaana homeostasis ka hypothalamus ka small region of waqab yar oo maskaxdu ay leedahay u dhaxay cerebrum ka cerebellum ka baartiga maskaxda waxay u dhaqantaa thermoregulatory center waa xarunta maamusha heerkulka numerous temperature receptors ay leedahay dareemayaal qabta oo shaqeeya kasoo kala dhanbaala body temperature
internal temperature affecting the body waxa uu aamiyaa thermal receptors skin ka thermal receptors kaasna daa qabtayaasha kulka lagu magacaabana impulse waxa u dara hypothalamus hypothalamus and sensory nerves ayuu dirtaa internal temperature detected hypothalamus kana blood flows into the brain maskaxda ayaa la geeyaa hypothalamus hypothalamus ka waxa control sha homeostasis process ka waxa ku control sha osmoregulation and blood sugar regulation inay joogtayso osmosis ka jirka cusbadi iyo inay joogtayso habka sokorta jirka skin and thermal regulation xiriirka dhexe maqaarka iyo qeybaha hayaabada somarka ku xirinina maqaarka maamulka skillku wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa joogtaynta heerkulka waana baartiga maqaarka quseeya thermal regulationka sweet gland ko sweet gland iga samayn maris process sweet gland iga leeyahay maqaarkooda when the body temperature markuu kordho the sweet gland iga wuxuu kordhinayaa sweet ku soo saaraa water in sweet ka biyaha ku jira dhididkaasna wax fiber ahaan u baxayaan oo taasna waxay keenaysaa heat fibrosation fibrosation ka duuca ka imaanaya jirka la qaboojinayo natiijo waxa ka dhalata qaboojin jirka in la qaboojiyo frinchier ama hair or erector peel maska murqaha yar meelaha taagtaagan ama tinta soo jeejido when body temperature ka lowers erector peel kas marka hoos u dhaco heerkulkaas tushtus waa aragtay waxay dhahaan dadka wax loo yaqaano subax aroortii dhaxamada murqaha taagtaag min jirkaad contract way aroora this makes a hair to stag erect tinta is stagis waa loo yaqaano body jirkaada trapping more air taasoo soo dabeysa hawo tiro badan celinaysa soo dabeyso airkii bad conductorka oo heatka ayaa loo gudbinaya solid grainer body against heat loss kii dhumaya la celinaya radiation ahaan convection loo bedela si kastaba noqote when it is heatka erector muscleka oo fido trapping the little air macnaha markuu kala fidsan yahay tintaad caadi ee tahay hawo yar ayuu soo qabanaya ama mararka qaar wuxuu saacidaya loo safeerka ayuu sameya blood vessels ka ayagana qaybka ay ka qaataan iyo skinka when body temperature oo hoos u dhaco maqaarka waxaa la xiraa constructive fasco construction oo ah blood is diverted in the shunt system wax yar ayaa la joojiyaa taasoo yareynaysa reduce blood flow into the skin maqaarka dhiig u soo qulqulaya ayaa la yareeyaa waxaana la kordhiyaa kana la keedinayo spleenka adaptation loss less heat si loo yareeyo waxa dhumaayo kulka dilation waa blood vessels-ka vasodilation lagu magacaabo wuxuu kordhiyaa increase blood flow to the skin encouraging heat loss asagoo sahlaayo inuu dhiig oo dhumo temperature markuu sareeyo subcutaneous fat kaasagana waa qodob kale oo dufanka sameeyo subcutaneous fatka wuxuu good insulator waa xeedaab heat losska ilaaliya waxaa loo yaqaan animaliska cold areaska iyo meelaha fat layeriska ujeeddaduna waxay tahay inuu ka dhigo organismka warmka fat thin layerka si uu encourage gareeyo heat losska meelaha qabowga kuwa meelaha kulileyda joogana waxaa uu bedelaa waxaana waxyaabahaas dhan qaabilsan hypothalamuska qaabka maskaxda u bedeleyso u dirta dhambaal maskaxda dibna loogu soo celiya maqaarkii si uu u joogtay qaabkiisaas waxyaabaha kale kamida waxaa waaye blaadka ama dhiigga noocyadiisa temperature onada chartaratiska maamuliska ay leeyihin waxaa waa homotherapian ama endotherm lagu magacaabo xaaladaas waxaa lagu sheegaa inay saameyn karto dia body temperature-ka maintain garay karto constant body temperature-ka inay joogtayso fluctuation waxaa lahay in temperature-ka si oo externalka environment-ku ah lower vertebrates-ka laf dhabarada yaryarka iyo ku invertebrate-ka labada body temperature-kooda wuxuu ku xiran yahay much more on the external temperature-ka oo ku xiran jirkooda the temperature marka within a few degrees ka do imaado environment-iga this mammals-kaas waxaa lagu magacaabaa ectotherm and proterotherm one major problem or so which aan waxay tahay how to conserve the heat and maintain optimum temperature dhiigkululeyda alla kuwa dhiigooda qandeerka yahwa kuwaana dhiig qaboobleyda kuwa dhiigooda cold blooded a lagu magacaabo labadaba markaan soo qaadano gain and loss way helaan wayna dhumiya heatka jirkeenu ku dhumiya maqaarka physical process-keenu ku dhumiya sida radiation inuu dhaco convection inuu dhaco conduction convection iyo vibration qaabka heatka lagu dhuminayo animalisku wuxuu regulate gareeyaa behaviorka iyo physiological means hab dabeecad iyo hab shaqaba inuu oo recommend gareeya kuwa homo waxay sameeyaan si jirkooda u joogteeyaan heerkulkiisa physiological activities waxaa kamid a inay macnaha internal source of heat ka isticmaalaan
waxa kamid a in loo qeexo endotermic ayaa kamid oo dhiiggooda kulkiyo. Midka blocktermic ah dhiiggooda wuxuu macnaha hiitkoodu wuxuu delivered from laga keenay environment iyo metabolic rate si ka duwan, taasina waxay kordhisaa dia body temperature waxayna ugu qeexaa ectotermic oo lagu magacaabi kara metabolic activitieska iyo qaabka u dhacaa. Metabolic activitieska bodyga wuxuu kordhaa increased rate-ka, ayuu kordhiya heat production-ka markuu heerkulka hoos u dhaco jirka. These metabolic activitieskaas waxaa dib hoos loogu dhigaa markay body temperature-ku hoos u dhaco. Shelfing oo qarqarka wixii lamid a involuntary hematic contraction oo murqaha oo iskud u dhaqaaqa u jareha. Generate waxay generate gareeyaan shaqay qabtaan inay macnaha marka hood heat soo daayaan marka hoos initiate hypothalamus. Qaabka negative feedback positive feedback qaabka ahad waa xagga kusoma normal body temperature marka uu sareeyo corrective mechanism sweet taasaa lagu saxaa, marka hooseeyan waxaa lagu saxaa sweet in la joojiyo in waxyaabaas la sameeyo. Body temperature marka uu dhaco negative feedback bilaabdo normal body temperature ayaa imaado negative feedback qaabkaas u dhaca positive feedback iyo negative feedback qaabkay u kala dhacaan ayaa halka. Metabolic soo socda rate-ka wuxuu kordhiyaa liverka uu generate gareeyo heat-ka inuu soo daayo waxaa lagu qeexaa body vasculatory mechanism xeentaabyada kuwa waxira waxay controlaan heat loss-ka inuu heat la qaato lama la dhumiyo physical process in ku controlo waxaana kamid a hair movements dhididka dilation contraction superficial blood vessels ku xirma wixii lamid ayaa kamid. Okay, waxaa jira behavioral activities dabeecado oo noolo isticmaalo perform order regulate ay joogteeyaan waxaana kamid a clustering cooling inay isqaboojiyaan heavy clothing dhar oo culus inay qaadaan inay isduugaan inay basking sameeyaan migrate inay hajiraan hibernation isqarin inay sameeyaan migration sim hypothermian iyo bolkardia labada waa laga heli karaa waxaynu ku kala xiran yihiin long distanciga ay dhaqaaqi karaan uncomfortable climatic factor ay keeni karto cimilo aysan jeclaysa ama cunto yari other animaliska hibernate sameeya go into the deep sleep hurdo dheer iska galan waaba guda iska galan si iskaga jira go into the deep sleep into dry and hot conditions xaalada qaar markuu environmental condition noqdana way soo baxaan labadaba half bodies easily gain or loss waxay leeyihiin ku dhumi kara qaadana kara environment waxayna u dhaqaaqa environmentska temperatureka ku dhow optimumka ayay aada libarka snake maska dhammaan dhagxaanta ayay iska hoos galaan waxa loo yaqaan hot dayska way dhuuntaan bodyga seska iyo habka heatka loo dhumiyo body seska heat losska maxaa xiriir ka dhexeeya the amount of heatka metabolic reactionka dhacaya wuxuu ku animal bodyga proportional saamigal uleeyahay large animaliska produce more heat ay soo daayaan kuwa yararka si kastaba noqotee the rateka oo ku dhumaya heat losska from the animalka bodyga wuxuu direct proportional saamigal toos uleeyahay volume ratio large animaliska smaller surface area to volume ratio leeyihin marka loo barbardhigo xayawaanaadka yararka sidaa daraaddeed surface area to volume ratio-ga adultiga elephantiga ah wuxuu noqon karaa 70 times smaller than inuu ka macnaa midka yarka this means that cubic unit of rat body has inuu yahay 70 times more area available uu ka dhumi karo macnaha inta jirkiisa baaxadda uu ka dhumi karo heat loss-ka marka loo barbardhigo elephantiga raadka marka wuxuu noqonaa will therefore lose body heat much faster than elephant iyo dhuminaya it flows waxaa raaci karta the order to maintain a given body temperature habka caadiga ah ee heerkulka loo joogtay karo xayawaanaadka yaryarka waxay u baahan yihiin inay metabolic ratekooda sare u dhigaan ratekiisa si ka duwan xayawaanaadka oonka sidaa daraaddeed smaller animaliska waxay u baahan yihiin plentiful supply of food wax badan cunto badan iyo si respiratorigooda u sareeyo waxaa usii dheer intaas oo lena above animaliska aan kor ku sheegnay adaptive features qaab dhismeed qaab muuqaaleed dabeecahaad ay la qabsanayaan ka kaalmay body temperatureka wixii lamid a ka saacida iyo qaababkooda waxaana kamid a structure adaptation oo control karakara heat loss-ka long term basic waxaa kamid a position of far duf inay lahaadaan tin inay lahaadaan inay subicious layer ay lahaadaan desert animaliska sida camelka wixii lamid a tolerant high temperatureka aaday waxay ugu noolaan karaan uguna dulqaadan karaan heerkulka markuu sareeyo osmo regulation water and salt balance heerkulka waa ka baxan relative amount of waterka iyo solute-ka dhiig tissue-ga protoplasma dhammaan waxay go-aamiyeen osmotic pressure
عصبان أم سيمو. If the osmotic pressure of this flood is isbedelo drastic event can occur such metabolic rate عديد عضو حالداس وحوى حالد السيوح مانا example osmotic pressure كتشيو حدو حصول سالس the سالس كوهي قادانا يان take in water by osmosis سوول وي برانا يان وين دلاعين سيكالا دان فيرين حدي water ك أو معناها أو حصول عنا shrink وي اسكدو ما يان واسكدو يان fluid ka higher than hadii biyaha laga badin miisaan biyo dhunkood oo booto anar bay noqonayaa osmo regulation wax isku dayaysa inay joogteyso optimum osmotic pressure kugu fiican tissue ama macnaha floriba ay tahay xaaladda ugu fiican ku shaqeyn karo body wuxuu heli karaa gain water through drinking food taking metabolic waxa biyo inuu cabo wuxuu ku dhumi karaa dhididkii saxarada kaadidi neefta xitaa waxyaabo sodan ku dhumi karaa hadaba corresponding changes kaas cadadka la dhuminayo saltiga iyo biyaha la dhuminayo in la balance gareeyo waxa lagu magacaabo neuroendocrine hypothalamus iyo pituitary gland labada way maamula osmotic pressure ka bladka markuu kor u kaco wuxuu natiijad ku dhalinayaa dehydration fuuq bax hypothalamus ki wixii nashaadinaysa carinaysa dambaltrade pituitary gland pituitary gland wuxuu dirayaa hormoon lagu magacaabo antidiuretic hormone ADH kaasna wuxuu sameeyaa vasopressin oo Allah inuu dhiig ku sameeyo on reaching the kidney clear markii gaana discal conflate tubulus tubooyinka la yiraahdo ayaa soo aruurayo permeable water biyo inay keenaan kaasoo absorb into the dhiig dib loogu dhuuqo biyaha kaadida biyo laga soo ceshana maana inta kaadida loo gudbi osmotic pressure ku keenay kara inuu hoos u dhaco yareey kaadida when the osmotic pressure ka maana blood ka falls due to the large intake water biyo badan markii la qaatana hoos u socda biyo galaaniga markaa stimulate qual dechia result ka dhalanaysa waa ATP yar in la soo daayo ADH yar in la soo daayo blood stream kidney skin waxay noqonayaan less permeable kubi macna good biscuit yar yahay less reabsorption wax yar ma soo nuugayo osmotic pressure kun noqonaya mid sareeya dilated urine kana qaabka si loo soo deynayo kaadi oo macna xoogaa midabkeedi regulation ionic contact isbuuing jirkuche salt dissolving ku milan biyaha iyo kuwa caadiga loo qaato labadaba for example sodium chloride ka sodium iyo chloride ka soo sameysma these ions ka waxay ku badan yihiin waxa loo yaqaan potassium iyo magnesium iyo calcium phosphorus ku ugu badan important waa jirka ku shaqeeya karo protein synthesis ka respiration ka nervous coordination ka muscle waxa soo muhiim this balance ga in la balance gareysan waa qasab neuron branch farqiira u dhaxay hormoon ugu magacaabo aldosterone ayaa produce adrenal gland iyo soo daaya kaasoo regulate gareeya level ka sodium ion level ka sodium ion ka markuu ku hoosay dhiiga adrenal glandiga waxaa la stimulate gareeya hormoonkan into the blood then waxaa la ceyriyaa loop ki ayaa dib loo kiciya oo kidneys kaasna gaar ka absorption sodium ka uu ka soo nuugaa ana gaar ka deficit into the blood dhiiga la gaara if the sodium ion concentration ka ku badato dhiigi oo kor u kaco optimum level ka raadiya adrenal gland iska ayaa wax soo daayaan aldosterone into the blood dhiigi ku soo daayaan dhiigi markuu soo daayaan less amount of sodium ayaa la nuugaa ida absorb hadana it should be realized adii loo ogaado sodium ka ion ki dib loogu nuugo dhiigi chlorine ki ku soo qulqushay dhaxdhaxa neutralize kare the charge of sodium ki taa ayaa la falkasha neutralize kare diabetic qaabka macaanka ama sokorow when the pituitary gland digi oo awoodi waayo inuu soo daayo antidiuretic hormone waxa la soo daayaa in adequate amount cadad ama la soo daayaa cadad aan ku filnayn kidney skin ee awood waayo in bi dib u cishado u nuugaan taas waxay keenay in la soo daayo amount badan oo dilated urine ah macnaha kaadi mila concentration kood u badan yahay taas ku jira waxyaabo laga reebi laha patient tiga wuxuu noqonayaa dehydrate oo ku yaraado loss of drink a lot of water biyo badan oo dhumin ka dhumi doono markuu ku cabaa loo barbardhigo diabetes kan afan diabetes ku kaag dhaw yahay laakiin qaabka u sameysmo toa waa in kaadidii normal ka laga bedelo abnormality ay noqoto qodobka roolka maqaarka oo ka qayb qaata cusbada joogteynteeda waxaa leenahay si kastaba noqotee maqaarku ma aan xibinta keliya osmo regulation ka qayb qaata laakiin wuxuu leeyahay sweet glandiga kaasoo soo daayo waste materialska waterka mineral saltiga ay ka mid yihiin sida sodium koro haddaba this wastigaas waxaa lagu loos gareeyaa form oo sweet ah osborus boqolkiiba 99 sweetka wuxuu ka kooban yahay biyo
halka soo haran uu ka koobay mineral saltiga. Haddaba waterka iyo mineral saltiga labadaba sweetka oo dhumi wuxuu contribute garaya osmotic pressureka iyo jirka. Maan kuleel adag soo qaada bood wuxuu dhumi karaa loss a lot of water, some mineral saltiga. Taasna waxay ka dhalan kartaa sensation of task on inuu imaado rafaad, macnaa dehydration ka dhasho. Osmotic pressure si kastaba ha noqotee, marka restored in drink large volume of water, biyo badan ilaa caba dib loogu soo celi karaa mineral saltiga iyo wixii iyo cuntada oo mineral saltiga ku dhefshay ay ku samaysanta. Regulation blood sugar see loo joogteeyaa levelka sokorta jirka. Si kastaba ha noqotee, galactoska iyo fructoska la qaadanayo beerka ayaa elementarykan laga ka qaata hepatic portal veinka laga qaata, waxaana lagu bedela glucose. Glucosen diba loo burburiya, waxaana energy ayaa lasoo daaya, waxaana lagu bedela glycogen. Glycogenka waxaa lagu keydiyaa liverka iyo waxaana loo bedelaa fatska and stored in adipose tissue. Haddii some glucosekaas general circulationkaas oo maraayo eliminated kaas narrow rangekaas 900 udhexeeya millimeter per centimeter cubic oo dhiiga, haddii taas accurate noqoto ama large amount ay noqoto ama utilization noqoto, liverka wuxuu sameynayaa caris o control for this events inuu controlo two hormonal la controlo oo lasoo daaya pancreas iyo insulin labadaba. Pancreas waxaana la kala yirahdaa insulin iyo glycogen. Pancreatic hormone, labadaba pancreatic ayaa soo daaya, shaqadooda waxay tahay interstitial celliska pancreaska iletska hamret la yirahdo inuu soo daaya balaarkii strengka lagu soo daayo, waxayna saameynayaan liverka qaabkiisa. Shaqada insulinta xaaladaha badankood waxa waaye antagonistic dose inay glycogenka bedesho. Example, high concentration insulinka haddii ku badato beerka waa in la bedelaa excess glucoska loo bedelaa glycogen laguna keydiya storage. Inhibit change haddii la joojiyo bedelinta kan loo bedelaa glycogen glucoska loo bedelaa lasoo celiyo. Convert glucoska into the fat and increase the breakdown of glucose ayaa bata energy la burburinaya. Glycogenka marka waxay noqonaysaa high concentrated ayay noqonaysaa inay ku badato burburinteedii, halka glycogenka la burburinaya ay glucoska lagu furfuraayo. Sidoo kale fatska iyo proteinka iyo amino acidkiina glucoska loo bedelay. Generally insulintii haddii lower glucoska concentration ay ku yaraato dhiigga, glycogenka wuu saa-iiday. Taas macnaheedu waxa waa daada low sugar contentiga oo blood stream wuxuu stimulate garena pancreaska inuu soo daayo glycogen. Glycogen inuu soo daayo waa kan habka lagu soo koro, waa kan correct amount of glucoski jirka normalka. Too much haddii lasoo daayo waxaa dhacayo pancreatka inuu macnaha sugar glycogenki sugarki inuu bedelo carbonki sugar fatki glucoski negative feedback. Inta 2 liter haddii lasoo daayo pancreatka in la bedelo oo la celiyo opposite screen, kana la bedelaayo kana lasoo celinaa, markaa glucoska glycogenka lasoo kala celinaa, sugar la bedelaayo hadda waa lasoo kala celinaa, macnaa iyadee la celinaa for both. Haddaba si kastaba noqota, aanada hormoon ayaa ku shaqala homeostatic effect ee glucoska si uu sameeyo adrenaline producing adrenal gland uu ka qayb qaadan kara concentration, wuxuu sababi kara increase hydrolysis glycogenka inuu kordhiyo. Taasna waxa ugu caan natiijada kale naysa blood sugar. This hormone kaas waxaa lasoo daayaa during emergency markuu jiro increase available glucose respiration markay dhacayso oo energy emergency lasoo daayo. Diabetes mellitus sugar disease macaanka cudurka macaanka waxaa ugu wacan yaraanshaha insulinta soo deynteeda ee ku yaraada pancreas. Malfunction pancreaska oo shaqeyn waayo ama soo deyn waayo wax ku filan ama dhammaan soo deyn waayo ama ku filan waxaa kaloo ka dhalata heredity dhaxaltooyo cudurka. This very high level of sugar keeni kartaa blood cannot utilize by the cell inuu samaysa kan oo eliminate kara kan kaliya. Excretion glucoska ayaa bata frequent baska isugu baakaada. Loss of water ayaa bata feeling task onki ayaa bata saturated intake of water biyo badan in la qaato. Diabetes mellituska dabeecada waxaa kamid ko vast and large amount of urine, excessive excretion of glucoska oo urine kusoo raaca. Loss body weightka oo qofka dhumo. Chronic starvation macnaha baahi joogta iska ah iyo feeling task on la dareemo. Maxaa lagu controli karaa? Administration regular injectioniska inuu dhaqtar qoro insulin hormone lagu duraa patientiga si loo kordhiyo si loo naaqusiyo blood glucoska dhiigga raaca levelkiisa loona yareeyo symptomska calaamadaha diseaseka.
dadka ka cabanaya cudurka diabeteska waa inay ka fogaadaan cuntooyinka ay ku badan tahay sokorta iyo waxyaaba alcoholka iyo wixii lamid. Haddii qodobadaas ay sameeyaan maybe inay macnaha ka caafimaadaan insha allah. Chapterka halkaas ku dhamaaday, revision questionskana waa kana ka jawaab insha allah. Chapterka laba qeyb ka kooban yahay, labada qeybna waa cashir ka hore casharkan wuuna isku xiran yahay, marka labada cashirba isku raadso insha allah halkaas kusoo gabagabeynayna. Ustaad Mahadsanaad Maxamuud oo inaan leh Soomaaliya meel kastaad joogteen, nabadii barwaaqo indhi sanad indhi effortna fadhaaya aan kusoo gabagabeyna casharka. Dadaal dadaalku ma dhammaado, haddaba dadaalkaad ma dhammaado, ha dhammayn insha allah. Sii wad form 4 form 3 form 2 iyo fasal kasta biologics waa complete hambalya inaan leeyahay. Waxaad kala socotiin channelka Brain Reso iyo Heal Academy online, sii share kale, subscribe le, la sii wadaag saaxiibada, si uu fiidiyowgaada toos kugu soo galo markasta gmailkaada sabtara ka helma. Asalaamu calaykum waraxmatullah.